kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad dhageysateen. Al-Shabaab ayaa burburiyay antoonooyin shirkad isgaarsiineed oo ku taala deegaano ka tirsan magaalada Garissa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya. Wararka ka imaanaya deegaanka Weelmareer oo hoostaga ismaamulka Garissa ayaa waxa ay sheegayaan in koox loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay burburiyeen antenooyin shirkadda isgaarsiinta Safaricom halkaasii ay ku lahayd, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen in kooxaha weerarkaasi fuliyay ay ku xireen waxyaabaha qarxa antenooyinkaasi, isla markaana gabi ahaanba antenooyinka ay burbureen. Deegaanka ay dhacdadan ka dhacday ayaa waxa uu dhow yahay deegaanka lagu magacaabo Sareedo oo toddobaad ka hor Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerarkaasi oo saameyn ku yeeshay arday wax ka baranaysay iskuul halkaasi ku yaala iyo macallimiintooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay labalaabeen guud ahaanba weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona weeraradaasi inta badan ay la beegsadaan xarumaha ciidamada ay degan yihiin iyo weliba xarumaha shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay uga taagan yihiin antenooyinka, iyadoona sidoo kale ismaamulada Wajeer iyo weliba Mandera sidaan oo kale ay u burburiyeen antenooyin ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya arrintan, iyagoona ugu baaqay laamaha ammaanka inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay wax uga qaban karaan caqabadaha horta leh ee soo wajahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo deegaanadaasi xarumo ku leh. Sidoo kale dhowaan waxaa jirtay hadal ka soo yeeray xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab Mudane Maxamed Daahiye Ducaale inuu shaaca ka qaaday in meel deegaanka Sareedo 6 kilomitir u jirta ay fariisin ku leeyihiin Al-Shabaab ciidamada Kenyana ay ka gaabiyeen inay halkaasi weerar ku qaadaan, wuxuuna sheegay in haddii ciidamada aysan isu taagin sidii ay shacabka u difaaci lahaayeen aysan dhammaan karin dhibaatooyinka soo laablaabtay ee ka jira deegaanada hoos yimaada ismaamulka Garissa. Maaseen Maslax, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay hawlgal ka sameeyay inta badan xaafadaha degmada Boondheerey ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u gelayay qaar ka mid ah guryaha ku yaala degmada Boondheere iyagoo baaritaano ka sameynayay. Sidoo kale intii uu socday hawlgalka oo isla xalay la soo gabagabeeyey, waxaa la arkayay ciidamada oo qabqabanaya dhalinyaro ku nool xaafadaha degmada Boondheere iyadoo la isugu geeyay hal goob oo lagu kala saarayay. Dhalinyarada qaar ayaa laga soo saaray guryahooda oo ay ugu galeen ciidamadu, waxaana markii dambe la iska sii daayay kadib markii baaritaan indhayndhayn ah oo ay ku sameeyeen ciidamadu. Sidoo kale ciidamada sameeya hawlgalka oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa markii uu soo dhammaaday hawlgalku waxay hore u sii kaxaysteen dhalinyaro farakutiris ah oo loo malaynaya inay ugu shakiyeen falal amniga lid ku ah. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa ka digtay in dadka reer Buuleburde ay bannaanbax ka dhigaan degmadaasi Buuleburde, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad. Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka digay in dadka ay ka bannaanbaxaan shaqsiyaad xil loogu magacaabay degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku xigeenka ayaa shacabka ku nool degmada Buuleburde waxa uu ka dalbaday inaysan qaadan hadallada ka soo yeerayo dad dana siyaasadeed ka leh degmadaas. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in marnaba laamaha ammaanka aysan ogolaan doonin bannaanbax ay dhigaan dadka shacabka ah, taas oo keeni karta falal amni darro, isaga oona sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka bannaanbaxyada ka dhigaya degmada Buuleburde. Markii aan la tashatay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga puliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kuurgalnay amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefan bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibada jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo xilka laga qaaday xil ku raadsan ku orkacsan, inay iska ilaaliyaan danahooda biska fikira. Taas marka gudba dadka shacabka waxayna dhihi karaan wadooyinka la furo waa yeelayna, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa.
raashin la aranahay soo lama doorada kara qaba la qabana waxa qaba karnaa qabaneena naftan iyo maalkeena soo geyna waxa la wax shaqo nigaay laakiin siyaasi hebel soo hadlay briyan mu doorado siyaasi hebel dhibaato ka shaqeeyay amana ana soo wacay ama reerkeen reer hebel diidan meeshaan aan naga mudaharadna taayir lumu gubi kara amniga aan ogolayn amniga masuuliyadda cod qaadin la rabaa dii lagu gubaa taayir dhawaan ayay eed markii shacabka ku nool degmada buula barde ee banaabax ka dhigeen degmadaas kaas oo ay ugu soo horjeedeen masuuliyiin xil loo magacaabay iyadoo dibadbaxyada ay ka dhasheen qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac musharax xilibaan ee galmudug ayaa kursigiisa ku waayay kadib markii uu sawir la galay xilibaan kale oo ka tirsan golaha shacabka farxaan maxamed xuseen ayaa ka waramaya iyadoo shalay la dhaariyay inta badan xilibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo maalin ka hor la shaaciyay liiskooda ayaa waxa ay soo taraya cabashooyin dhan walba leh oo laga qabo qaabkii loo soo xulay xubnahaasi oo gaaraya 83 xilibaan Ibrahim Hassan Awale wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ugu tartamayay kuraasta degmada Ceelbuur ka soo galaya baarlamaanka Galmudug balse afar maalmood ka hor intaan la gudagelin soo xulida kuraasta degmadaasi ayaa lagu wargeliyay inuusan u tartami karin xubinnimada baarlamaanka Galmudug ee degmada Ceelbuur Ibrahim ayaa sheegay inay la soo xiriireen xubna ka hoos shaqeeya ra'iisul wasaare Hassan Cali Qayre isla markaana ay ku wargeliyeen inuusan u tartami karin kuraasta degmada Ceelbuur oo uu deegaan ahaan ka soo jeeda xaqna uu lahaa inuu ku matalo baarlamaanka Galmudug sida uu sheegay sababta Ibrahim loogu hor istaagay inuu u tartamo kursiga deegaankiisa waxa uu sheegay inay tahay sawir uu sanadkii hore la galay xilibaan Axmed Macna Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka mucaaradka ku ah xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre oo iyada garwadeen ka arrimaha doorashooyinka Galmudug musharaxa istaagga lagu sameeyay Ibrahim Hassan Awale isagoo u warramayay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Fiqi uusan u lahayn aqoon gooni ah balse xilliga uu sawirka la galay ay ku kulmeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay buug uu qoray Cabdi Cabsi Xilibaan dad mataqaana dawladda taageero oo garab u ah kuwa shacabka u taageera iyo kuwa shacabka u taageeraba ayaa waxa dhacday in markii gabadabada ay soo dhawdahay aniga laga reebay liiskii ee mataqaana tartanka u galay xildhibaanimar maalmihii ugu dambeeyay oo xildhibaanimada soo xulay ayaa la isoo diray fariin lagu leeyahay adiga waa laga shakiyay waxaana mataqaana la hayaa cadeymo inaad tahay qolayaanka mucaaradka ragga fariinta ay soo gaarsiiyay idahay waxaa lagu hayaa sawirka ayaa waxaa laga helay Facebook-ada oo la baaray adigoo la soo wareen ninka xildhibaanka ah xildhibaan Axmed Macna Fiqi anigana waxaan u sharaxay in xildhibaan Fiqi aan ku kulanay meeshaas hotel Dayax shirkadda xafiis lagu dhaafurayay buug oo qoray xildhibaan Cabdi Aziz xildhibaan oo looga hadlayay taariikhda xildhibaan Gaafow ka hor islaan noqon marka wax ila hadii xataa waxaan dhahay aniga xildhibaan Fiqi aan aqoon lahayn ama aan la qabaa wax in lagu celadeeyo ah meesha ma yaalaan tan iyo markii la shaaciyay liiska xilibaanada Galmudug ayaa waxaa soo baxay cabashooyin badan oo ay jeedinayeen dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug kuwaasi oo sheegay in kuraastooda musuqmaasuq lagu sameeyay isla markaana eedeen kulul u jeediyay ra'iisul wasaare Hassan Cali Qayre Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa yeelanayaan mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa waxaana fariin loo diray lagu wargeliyay inay dhamaantu soo xaadiraan fadhiga golaha saacadu markay tahay 9:00 subaxnimo ee maanta. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee hindisarciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa fadhigoodii shalay waxaa la horgeeyay sharciga doorashooyinka qaranka oo ay marsiiyeen akhrinta koobaad waxaana sharcigaasi u dhiman inay marsiiyaan laba akhris oo kale kadibna ay cod u qaadaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay inay musuqmaasuqeen gargaar loogu talagalay shacabka ku nool magaalada Jawhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jawhar inoo ka soo diray. Qaar ka mid ah qoysaskan degan ee xaafadaha magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka cabanaya musuqmaasuq lagu sameeyay raashin gargaar ah oo 3 maalmood laga qaybinayo magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. taasoo ka timid boqortooyada Saudi Arabia qoysaskan ayaa tilmaamay in kaarar la bixinayay
maalmihii la soo dhaafay kuwaasoo ay sheegeen si musuqmaasuqa in lagu bixinayay waxayna ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada taasoo ay tilmaameen in kaararka la bixinayay aan la gaarsiinin dadkii u baahnaa oo kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi cabashada muujinayay oo ka cabanayay isdabamarinta lagu sameeyey bixinta raashinka gargaarka ee lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar. maanta ku saddex biri basaasaan wadaa haddii aan iri basaasaan wadaa waxa laysii waa waay kaar ma haysataa haliyiri kaarna waa heli waay qooto qootaan u dhibaa kaarka cadaalad ma aha muslimiintu wax la siiyo hooyo male masaakiin wax la siiyo hooyo male urlaanka ay wax u dhibaa hayaan kwaan dulmiloshin waay urlaanka ay u dhibaa hayaan ay meeshaan cadaalad ma taal ilaahay dartiisa ninkii wax u rawaanay wax siistaan iyo dadka dhalinyarada iyo dadka shareerada haasta masaakiin iyo waayeel wax ma la siiyo 75 sano aan ku jiraa siiyo meelaha ugu dhadhacay waa noog indhahana ma haasti wax dhiibooyaan iyo wax kale ma jira dadkan uu ku daneysto ilmaagoo mana haystaa meeshaan waa badaraan ka soo doontay ninkii rabaa la siiyaa dad kaar la siiyaa aa badar ku waay aniga badar kaarna maleesiin badarna maleesiin nin xoogle iyo nin la yaqaanaa la siistaa hal qabiil aa 3 mar 4 mar oo macaawinadi maanta kula 3 la dhiibay hal cid aa 3 mar isla qaadinaysa oo aqaan oo herjoor eh aan ilmaagoo mana haystaa oo qofna igu kaalmeen maamulkana cadaalad ma wadiyo ninkoo rabo wax siiya masaakiin aan nahay ummadda masaakiinta oo soomaaliyeed oo joor ku dhaqan wax wax la siiyey malahan maanta ku 3 ayaa wax la bixinayaa wax hal xabo timir ee la siiyey malahan muxuu ahay dadkii xoog galaa wax la siinayaa dadkii lixaadooda qabtay wax la siinayaa marka anagana wax wax la siiyey malaha masaakiin waayeelo aan nahay beereen aan tabcan leen xitaa iyaga muxuu ahay wax yireen waxaan bixinaynaa wax ayna siinooyinana malahan abinooyin wax muxuu ahay annagana soo gaaray malahan waxaa la siinooyaa jaadoole iyo wiji ayaa lagu dhiibooyaa Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.